kulanti waxaan wanaagsan daawadeyaal halkan waa garoonka tuulada ciyaaraha dalkii Soomaaliya Muqdisho waxaad ku soo dhawaataan degmooyinka xamarweyne deegaanka Crisbali kuwaas oo marxaladda group ka ee wada jira waqtigaani labada kooxood waxay waqtigan haystaan min hal dibcood maadaama kulamadooda furitaanka ee barbaray soo galeen garsoor Nurdin ayaa seeriga lay dhursigay lambarka 9aad ee degmada xamarweyne ayaana gaatamay in kulciisa baaska qaybta kuwaad ee ciyaarta oo uu sameeyo waxaana taan laacib kulan magacaa Fuad Bashir Ahmed garsoore Nurdin ayaa seeriga lay dhursigay walba haatan garsoore Nurdin seeriga uu ka dhawaajay baaska 45 daqiiqo qaybta kuwaad ee ciyaarta ay sameen barbaarta degmada xamarweyne goolka Baraadir qaybta difaaca dhexe ayaa kubadda lagu soo xiray garabka ayaa kubadda la soo gaarsay waxaa la soo ciyaaray ciyaaryahan kale oo magacaa Maxamed Xasan dhinaca weerarka iyo soo gaarsay laakiin Fuad waa ka dheeraad kubaddaani golaaye Mustafa Maxamed Ibraahim ayaa u timaaday laakiin kubadda cagta iyo waqtigaana ka soo muuqanayaan Crisbali difaac u dhawaaqay daf markan waa ka Fuad Fuad waakan Fuad waakan oh waa ku qasaaray degmadiisa Fuad fursad cajiib ah ayaa laakiin gol ayaa ka dilay Groken Junior Luis soo seemeed aad degmada Cabdixiis ee gool Banaadir balaanu daawano qaabkii fursadii cajiibka ah oo ka qasaaray ku ciis laaxib kulan magacaa Fuad asigii gool ayaa oo kaliya ayaa ahayd sheekada laakiin gol ayaa ku soo bax kaas oo taatiga la waqtigaas oo kala kulmay kubadaana ka buunteeyay banaan kale ka saaray Maxamed Salax asiga oo lugtu jirta dibo saaxiibkiisa la soo ciyaaray walaa daf markan fursad fiican ciyaariyahan Cabdirsaaq Cabdirsaaq waa gool markan Cabdirsaaq waa ku jirta super goal deegaanka Crisbali ayaa barbaaca ku bilaaw dhinacyada degmada xamarweyne ee goolka Banaadir qalad oo sameeyay laaxib kulan magacaa waxa Cali Ibrahim Abukar qaladkiisa ayaa lagu ciqaabay waa ay dabaal degayaan Crisbali waa ay dabaal degayaan ugu soo qaatay waa uu ka faa'iideystay bal aanu taabano qaladkii uu sameeyay waqtibaa maxaa yaray wuxuu ahaa laasmaan ama ciyaaryahankii ugu dambeeyay haddana kubaddii waa lagu dhex qaatay si fiican Cabdirsaaq oo xarake leh waa goorutay lugtimidi waa ku qaatay bilixna waa ku turay hoob Briis waa yiri golayaa golayaa runtii markaati iyo ka wax walba shabaqadiisa qaladkaas uu caasimeeyay daafaca dhexe degmada xamarweyne goolka Banaadir waa kan Fuad Fuad asiga waa dhaqaaqaya xamarweyne Cabdalla waa kan Cabdalla Cabdalla waa gool markan Cabdalla Cabdalla maya gool ayaa diiday runtii halis ayaa gartay ciyaariyahan Cabdalla bannaanka lagu saaray bannaanka runtii lagu saaray laaxib kulan magacaa Cabdalla bannaanka kubadda lagu saaray ciyaariyahanka lambarka 10aad degmada xamarweyne goolka Banaadir garsoore Nurdin ayaa la hadlaya laba ciyaartoy laba dhinac ka tirsan kuwaas oo sijiid ay dhacmareen waana laaxib kulan magacaa waxana si sid Cali Sidaan Maxamed Salax asiga ayaa kaatmiya maxalka degmada xamarweyne ayaa shaashada ay qoonaysa Maxamed Salax bannaanka bannaanka Maxamed Salax ciyaaryahanka lambarka 10aad bal aanu daawano qaabkii uu tuuray ciyaaryahanka lagu magacaabo Maxamed Salax si fiican lugtumiig si fiican ayaa u jarrutay halis ayaa aan gartrutay si fiican ayuu u taagsaday si fiican u turay laakiin banaanka iyo marsiyo waa kan markan Cabdalla waa la dilay waa ka fursad yahay banaanka Maxamed Xasan ayaa si fiican u turay Maxamed Xasan talaanu taabano fursadii cajiibkeed fursadii taariikheed ee soo martay degmada xamarweyne ee gobolka Banaadir faala banaanka soo dhigay Cabdalla maya halis ayaa gartrutay sekriyaatiyay si fiican mar kale Maxamed Xasan laakiin banaanka iyo marsiyay qatar ayaa gartay Cali qatar ayaa la soo ciyaari kara laakiin kubadan waa soo gudiyay Fuad Bashir ayaa la soo ciyaaray Fuad laakiin sidii Cali waa ka soo saaray Maxamed Xasan Maxamed Xasan saaxiibkiisa ayaa la soo ciyaaray waa kan Fuad true pass markan Cabdalla waa kan Cabdalla banaanka ayaa kubadan oo saaray ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdalla talaanu taabano qaabkii kubadda loo soo dhisay waxaa kubadda soo dhisay Maxamed Xasan waxaa la soo ciyaar laaxib kulan magacaabo Fuad Fuad Cabdalla kubadii ugu soo haray Cabdalla lugtu bidix ayuu ku qaatay lugtu bidix ayuu kubadii ku turay banaanka iyo marsi kubadii inkastoo golaha Mustafa uu raacay ciyaaryahanka lagu magacaabo Sikiriye kaasoo dambeedka bidix u ciyaaray kooxdiisa
وأرسل إلى الكابتن إدريس إدريس سوبر باسيوس مي لكن علي علي وعلي دفي عبد الرزاق أكو بتكراتي عبد الرزاق جربك سكريو صارجي سكريو بناك يو صارجي لكن عبد الرحمن يوسف كتير يا سلام بب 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 رتي غلايا سيدرك لكو صاري غلايا عبيل كبت حوكن أيات رتي غلايا سيدرك لأيو كسار رتي هل سيعين كرتي إن جول كلامات لجت نريو degmada xamruweyne ee gobolka balaadir waliba counter attack fi an ayo aruti attack fi an ayo aruti golayaana banaanka saaray ciyaariyan faad bashir wa kan faad wa goey faad wa kan maxamed salah wa kan markad trubas maxamed salah oh golayaaya kadii maxamed salah si fi aruti markal aamin ajeeb la yasmahay faad bashir balaani daawana qaabkii uu sameey markii hore asiga ayaa dhirtay maxamed salah siyaa ku siyaayay noqoto sheekada ayariyaa kulumay caa maxamed salah trubaas ayaa loo sameeyay ugu dambeyntii golayaa ayaa ruti si fiican ayuu kubadaan u qorsaday asaga ayaa banaa ku soo baxrootay waxeene bal aanu taabano fursadii cajiibkeed fursadii anas waa ku dhacaatay lambarka lacaad waa dhaafay mar kale saaxiibkiisa ku daray ayariyaa kulumay caa abdiraxmaan waa ku dhacaatay si fiican idris marka dambe lugtu midigoo ku turay golayaana banaa ku kaysar waa awood waa ruti inuu kubado gacanta ku riyo محادة إكرة غيبتا لبادة عيارتا عياريان عبد الرساق داليا قولك فرطانكا باسكا غيبتا لبادة عيارتا سيقا ياو سميكو عيسا ديغانكا قريس بالي قربك ياكو بدينو قصو عر سكريا سكريتو آذن آذن إن عواركي يوسو قارسيكو بداني بالآينو طامنو فرصدي عجيب كايت او سمي محمد حسن كاسو قربك كيكيني كو بداني وقو دنبنتي عياريان فاد بشير أسيقا ياد الشي حالكي كو بدو دالين لها مادام كو بداني كديراتي ayariyanka kaptanku waa digmada xamruweyne qaybta dhacay ee taala kubadaani abdiraxmaan abdiraxmaan saaxiibkiisa abdullah abdullah waa ku jirtaa super goal anaga halkan joogna abdimi jiiba kubadaani soo tuuray taasoo waqti aanu shaashada soo qabnay mo salaax ayaa caawiyay lutumiliga ku kontaroolay si fiican oo xarake leh lutumiliga uu qaatay hobriisko yirontay oo briisko yiray golayaha deegaanka Chris Bale golhaye Mustaf Maxamed Ali Trouba saaxiibkiisa ana soo la soo ciyaaray waa kan Anas Anas saaxiibkiisa Cabdiraxmaan Yuusuf Axmed akeen Anas ala la soo ciyaaray Anas degmada Xamruweyne ayaa weerara Mo Salah saaxiibkiisa Anas waa kan Anas oh hoti kubad waxa aad moodaa in banaanka uu baxday xamruweyn dhinacooda la way doonaa Chris Bale ayaa iskale deegaan Chris Bale waa kan Idris ya salaam Abdirsaq super Abdirsaq Abdirsaq maya bab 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 asan bab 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 birta iyo garaacay mar kale labaalay laakiin cali ayaa diiday ascan ruti badbaadin cajiib cali waa kan ciyaaryahanka lagu magacaabo waa kan faat fursad fiican markan xamar weele super goal anas waa ku jirtaa anas super goal waa ta taxi waa xarkay ruti ciyaaryahan anas super goal super goal xamar weele laba goal حمر وين كم باقي لي يابلي يا سلام يا سلام سوق رحمن سلام ما سمينا سلام ما سمينا يا لين سيلبريشن لي يابلي سيلبريشن لي يابلي عيار توضا دق ملا حمر وين حمر وين كم باقي لي يابلي يا سمين بلانو تامنو كاب كي فرصة عجيب كي ترنتي اي كيف اي دستين مركي واري فرادا كوبت غاتي كاسو اكبتين كوحدا لكن بناكا لغو سر اينا بناكا يساري انا سو اني اسن راعينين lugtu midig ayaa ruti kubad xoogan oo ku turay golayaan uu awoodi waa inuu kubadaan oo qabto anastu abdullah abdullah waa kan abdullah abdullah banaaki yaa la soo dhigay waa kan faad banaaka sigaa uu kubadaan oo soo laawti liban garisbaali waa weera liban xaafada kala duwan oo degmada xamruweyne ayaa laga farci doonaa tii guushaan ay gaaraan galabta degmada xamruweyne kali 10 sigan ayaa ciyaarta kaarsan umar waalig markan faul ayaa loo dhigay asaate kubadan garsoorka banaanka iyo bacda yoolay waa gacan tuur in
ان شوكو فنيتو واي سولات عيارت داوال دقمنا حمر وين يا قولك قارت الديان كاكرز بالي حمر وين قول شيء الورا سيا قلبتك قارت كرز بالي قدان التصيان تعالى هنا قصو قبل قبله تبن عيارات كي ماني قران كتولة عيارات ده كيسالي مقدشو تاني تبن عيك انا كل انت اقول من دونه نبت قليو